مسؤولين حزبك محافظ كايا كولمية قبل كسنة يا شر شرايط كو قبتي مقالة ده هرقيسا يغو كهالي أبارت بحسنة كترتا قبل كاسي وعن حزبك كولمية أي كتر سيين كو أمان انت ده الكيو كجيستا أبارت بحسنة كترتا قبل كاسي كو مدى إيو حزبك كو أمان انا أبار بحسن قبل كسنة كترتا وقادو كلول سيدا أي وقا قيب قاتين هران وقا قيب قاتين haddii raay ku jiraan qaabka ay uga qayb qaadan lahaayeen oo waftidi ugu dambeeyay xaqiiq raadiska ay haddii ila baran ay soo mareen taageero farabadan ay ka geysteen abaarah oo dhowr jeer madaxweynuhu ku noqnoqday gudoomiyaha xisbigu taageero badanna la gaarsiiyay taana aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa sida ay runtii ugu heelan yihiin in shacabkooda iyo dadkooda ay ugu gargaaraana waa aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa gobolka Sanaag oo gobolka gobolada Soomaaliland ugu ballaaran ugu khayraadka badan waana gobolka ugu taageerada badan xisbiga kulmiye marka loo qaybiyo 3 qaybood 33% in ka badan baa gobolka Sanaag ah gobolkaas oo gobolka ugu ballaaran gobolkan ugu ballaaran waxa ka jira abaaraha ugu baqnaa ee Soomaaliland guud ahaan ka jira abaaraha soo u baahan dadka iyo dunida ku noolba in la taakureeyo si weyn wax loo la qabto anagu aan saluugaynin wax qabadka xukuumadda ee abaaraha ay ka qabatay haddana waxaanu leenahay faanoole fari kama qodna weli gobolkii wuxuu u baahan yahay taakulo abaartuna weli aad u baahsan tahay ilaahay baa abaarta jabiye ilaahay soo jabiyo laakiin wixii binaadan aan isku tari karo ee binaadan u taageeri karo waxaanu aad baan u soo dhaweynaynaa xisbiga iyo xukuumadda waxay ka qabanayaan warta cid walba way ogtahay xukuumadda iyo xisbigeedu isku wataa aad bay uga hawlgaleen haddana ilaahay unbaa waxaan dadka ka dulqaadi karaa binaadan baynu nahay awooddeenuna way yar tahay inagu waxaanu leenahay intii binaadan waxaan si ilaahay uga baraynaa ummadda ilaahay baa abuurtay dunida ilaahay baa abuurtay isagun baa ka dulqaadi karay in ilaahay ka dulqaado inaguna wixii aynu ka qaban karo in la geliyo dardar cusub dalkii abaar baa ka jirta abaar baahsan baa ka jirta abaarta baahsan haddaanu nahay dhammaan inta xubnood ee la magacaabay waxaan aad iyo aad uga shaqaynaynaa sidaan u dardargelin lahayn abaarta ugana shaqayn lahayn uguna ururi lahayn xisbi ahaan taageerayaasha gobolka Sanaag dhammaan inaan ka wada ururino dhaqaale aan ugu gurmidayno abaarta iyadoo xukuumadda iyo xisbiguba ay aad iyo aad isaga xilsaareen hawsha mar labaad halkan waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxqabadkii weynaa uu nooga qabtay gobolka Sanaag aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhinaca kalena waxay u mahad celiyeen gudoomiyaha xisbiga kulmiyahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi xilalkii kala duwanaa uu magacaabay sida uu noo maamusay musharaxa xisbiga kulmiyaha Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay sida aad noo maamustay waan kaaga mahad celinaynaa si dardargelina oo uu ku jiro dadaal fara badani waan uga soo bixi doonaa shaqadeeda insha Allah hadii Ilaahay qadaro adigana waxaan leeyahay waad kaaga mahadcelinaynaa si ballaadhan waanu gudaynaynaa waajibaadka shaqo aad noo igmatay waxaan leeyahay kulmiyaha guuleysta gudoomiyaha Muuse Biixi ahna musharax madaxweyne ee xisbiga kulmiye xilka uu noo igmaday xilkaas aan si fiican uga soo bixi doono mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hadalka dhalinyarada gobolka Sanaag uu magacaabay waa dad wada laaleeg oo dad aad u firfircoon waa dhalinyaro shaqaynaysa waxaad waa markii ugu horreysay ee loo doorto dhalinyaro gobolka Sanaag waa aragtaan waa niman dhalinyara waa niman shaqaynaya waxaan si ballaaran ugu mahadnaqayaa ilaahay ka sokow gudoomiyaha xisbiga kulmiye waxaana leeyahay gudoomiye aad baad ugu mahadsantahay xilka aad noo igmatay waxaanna insha Allah noqon doonaa kuwa ka soo baxa waajibaadka xisbiga iyo xilkan aad noo igmatay waxaan gudoomiye waxaan halkan ka cadeynayaa xisbiga kulmiye inuu muddooyinkii ugu dambeeyay ee doorashooyinka dalka ka dhacayeen ama intii doorashooyinka dalka ka dhacayeenba uu ahaa xisbiga kulmiye xisbiga gobolka Sanaag mar kastaba kaalinta koowaad ka gala waxaanu halkan mahadnaq ballaaran u soo jeedinaynaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi
ونو إجمالي إنا أنو وكيل وغن نغنو قبل كالسناك آدي آدبان وقوم أحد عليننا سي كرامو إيا شرف إيا احترام لبانو هنتي وقوم أحد عليننا سودو نو ماموصي وحلك النوو ديبي إلهينا وحنو كبرينا سبحانه وتعالى إنو حلك النوو أسطره ونو فضوضيه فاضمو إسماعيل موسى فاضمو رياض تلفزيون كيستار تي في مجالة هرقيسة.